السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا وراكسن صاحبي الواحد كسر باتن برامج كا حراسة وركس مال ده وسط صاحب كيماني وربان ستعرف تدل حدك من الجوار برامج كا دو إبه وين عليك نقد واحد رسوسي دوناني جوزكري عثمان عبد زك السومالي قد بدا خان دوكا أي واحد من نقم دونه شركة قولها وزيرة ده الشباب لا وما أنت كفر من مجال ده بلد وين عرض دوكا والكهيران قار كم ده سياسيين تا جبلان وولاء حوجن كم وجي doorashada lagu waday inay ka dhacdo gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah deegaanada gobolka Bakool oo laga soo sheegayo xaalado daran qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku hayaa ay u diyaar garowba waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya markale soo noqdo waxaan wadaagsan saaxiibyal madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaba Xuseen ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka oo lagu hadlayay amniga iyo abaaraha ka jira gobolka Hiiraan iyo deegaanada Hirshabeelle madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa laga dhageystay qorshaha u degsan ee sida ay wajahi lahaayeen sugidda amniga gobolka Hiiraan shirka markuu soo idlaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay afiyeenka madaxtooyada dawladda Hirshabeelle Daawud Haaji Ciirow bismillaah markuu ugu horeeyay aad iyo aad ayaa u maasantiin madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaab Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyay kulanka golaha xukuumadda ee dawladda Hirshabeelle kulanka guud ee golaha xukuumadda maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga xasilinta magaalada Baladweyne iyo arrimaha abaaraha wasiirka amniga xukuumadda dawladda Hirshabeelle ayaa madaxweynaha iyo xubnaha golaha waxa uu la wadaagay hawlaha amniga ee hay'adaha amniga u dejiyeen ka hortaga kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo xasilinta magaalada Baladweyne intaa kadib golaha xukuumadda ayaa waxa ay madaxweynuhu la wadaageen macluumaad ay ka soo aruuriyeen abaaraha baahsan ee guud ahaan ka jira deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle gaar ahaan abaaraha adag ee hadda ka taagan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Baladweyne madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanada qaar warbixinadu uu ku hayo ay tahay in biyo la'aan xoog leh ay ka jiraan dhowaanna biyo dhaamin loo samayn doono insha Allahu deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo abaar xoog leh ay ka jirto gargaar degdeg ahna lala gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo shirkii golaha xukuumadda ee maanta qodobadaas ayaa looga hadlay aad iyo aad ayaa intaas ayaa kaga imaano Daawud Haaji Ciirow afiyeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka warbixinayay kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada oo shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle wax garadka iyo qolada ku booday siyaasadda ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen doorashada la filayo inay ka dhacdo gobolka Gedo oo ah goobta labaad ee loo asteeyay dowlad goboleedkaasi inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya warbixintani waxaa soo jeedinaya wariyaha Raagi Xasan Cumar shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa siyaasiyiinta wax garadka mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo si weyn ugu gorfeeyeen aqawadaha hortaagan in degmada Garbaharey oo ah deegaan doorashadii labaad ee loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka isla markaana ay taalo 16 kursi oo qayb ka ah xildhibaanada Jubbaland ku matali doono dood dheer iyo falanqayn kadib mas'uuliyiintii isugu yimid kulanka ayaa walaac ka muujiyay xaaladda hubanti la'aanta ah ee ka jirta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee degmada Garbaharey mas'uuliyiintan ayaa kulanka ka soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr arrimood kaasoo lagu faahfaahiyay aqawadaha hortaagan in degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland lagu qabto doorashada doorashada 16 kursi oo golaha shacabka ah kow Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuur iyo xeer ee dalka u dhisan labo Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee ciidamada ku sugan amar lagu siiyay in ay la dagaalamaan hay'adaha dastuuriga ah ee Jubbaland waxayna meesha ka saareen maamulkii sharciga ahaa
ayadoo la xiray la musaafureyna gudoomiyihii degmada Garbahaarey ilaa hadda uu banaan joog yahay. Arrintaas oo caqabad ku ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee ka soo jeeda deegaan doorashada labaad ee ka aragtiga duwan Villa Soomaaliya. Fulinta amarkaas lidka ku ah qaranimada Soomaaliya waxa uu xirsaaran horjoogayaasha hay-adda NISA ee ku kala sugan gobolka Gedo iyo Muqdisho. Qodobka saddexaad, dhowaan ayay ahayd markii horjoogayaasha NISA ay ku soo daadgureeyeen goobta deegaan doorashada labaad ciidamo lagu magacaabo Duufaan, halkaasoo ay fariisimo ka dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey si ay ugu carqaladeeyaan habse uma u socodka doorashada, isla markaasna iska horstaag ku sameeyaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo musharixiinta kale ee ka aragti duwan. Qodobka afraad, horjoogayaasha NISA ee gobolka Gedo waxay marar badan shaaciyeen isla markaasna ka digeen in mas-uuliyiinta Jubbaland aysan iman karin kana howlgali karin goobta doorashada deegaanka labaad ee Garbahaarey. Kulankan ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Jubbaland Raage Xasan Cumar. Warbaahinta City. Mahadsanid Raage Xasan Cumar. Shacabka gobolka Bakool ayaa waxa ay soo wajahayaan masoo wajahaysa xaalad adag oo ku saabsan dhinaca abaaraha. Warar kala duwan oo kasoo kala baxaya gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in ay haatan ay soo food saartay xaaladii ugu darneed. Warbixintani waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Muno Cabdiraxmaan Xuseen Muniisha. ceelasha marba marka ka sii dambeyso waa ay sii biyo yareynayaan, dadkana si ay biyo u helaan xeelayada habeenkii ayay ag jiifsadaan ceelka keliya ee degmada Xudur ay ku tiirsan tahay oo gaari dheylay sulinta biyinka jarna ebrey. Shacabka qaar biyo la-aan ayay ku dhow yihiin inay wajahaan, mana awoodaan inay biyo ka raadsadaan meel ka baxsan gobolka. Maalmo ka hor ceel biyood ku yaala degmada waxaa laga soo saaray meydka qof ka mid ah dadka deegaanka, kaasi oo xilliga uu ku dhacay ceelka biyo u dhaaminaya qoyskiisa. Kan maha ku dhiin maha ku dhiya eele oo marnayhan eele badan ha ku dhiigaante dalowkawadii eelkaasti markaan surumay oo gaari dheylay sulinta biyinka jarna ebrey ee markaas kubaad gobolkan biyba ma la ogaa u qalbee sheelimadaas kubaad habay antoo may kooyey oo safrika ka jaro marle saldhig ii kan dhatiyo gaaridi hirinyin markii intii ka dhatiyo wala gaari emoodi may dhalaysa han wal leeraa umay gaari badan emoodi hatan hata wayba la ku yaabay intii gaaridi naftatiyo biyoonsan socdaan gohaano ardeeda eelkan oo saf ka jiraan gohaan oo han dambeyna hadal nagadaan saasna hadal wal ku yaab marka hortiga eelka dhibaatoas ku tagay rajumana gabnaan garmal guus tabayego may dhara is tan leeyo siin buujinta deweyn ruur guudiga digniinta qataraha iyo abaaraha gobolka Bakool ayaa baaq u diray in wax laga qabto dhibaatada halkaas ka taagan. Inta aan laga barakeeyin magaalada Xudur waxa ay xilligan marti gelinaysa boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bakool ee koonfur galbeed Soomaaliya. Ee balan baahin gobolka Bakool in gurmad hoog leh nilan hala nilan degdeg baahin eedan guinta sidii degmiyaas korfool biyo badan leedahay migoorsi baadki bixid yar si baadki lagu qaaday ama oo badan leedahay lagu qalbi doohay sagaal sahmiigna mis todoba sahmiigna aaladadkii handhaansada idiyo biilang naga tiini oo ka dhiyaano naxtiyo ka waaya dheeri waa gishalay hay and may dheeri ay tawareysi la suufsanay gudigaas way dadki mootiyo wadi ama dameero wadi ya wareysi la suufsanay may laha ka lahay xalay todoba saad dadkii habahi oo idoo joho ku tabeen ni eeladii dhanka mareen oo biyaha ku waayeen eelkan riige waa kan gabari hati lama saahiraabna ma la marohay. Muna Cabdiraxmaan warbaahinta City. Mahadsanid Shamis. Tabashadii laga qabay maamulkan Hirshabeelle ayaa waxa ay ku soo idlaasay sanad ah madaxweynaha dowlad goboleedkaasi oo halkaasi gaaray si uu u xaliyo tabashooyinka ayaa haatan waxa uu kulamo halkaasi ka wadaa si uu u soo dhameystiro tabashooyinka ay qabaan bulshada reer Hiiraan. Warbixintani Cumar Guux ayaa ka waramaya.
lixdii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno 2022 ayuu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe si uu u xalliyo tabashooyinka yaryar ee ka dhex jiray bulshada reer Hiiraan, qaarkoodna dhigayay barnaamijyo ay kaga soo horjeedaan maamulka si loo sii hambaqaado howlaha amniga ee horyaalla saraakiisha ku sugan. Waxaa maalintii xigtay uu kulamo kala duwan la qaatay ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan halkaasi. Xubnaha uu kulamadu la qaatay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaasha guutooyinka 4-aad 5-aad ee qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaana qaybta 72-aad, taliyaha ciidanka buliiska Hirshabelle, taliyaha qaybta gobolka, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka, saraakiisha ciidamada gorgor iyo haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne, iyo saraakiisha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Jabuuti ee ku sugan Hiiraan. 8 Febraayo heshiis dhaqangalkiisa xilligaasi uu bilowday ayuu la gaaray odayaasha dhaqanka oo kaalin weyn ka qaata sugidda amniga iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhaca bulshada ku dhaqan gobolka. Waxa ay ku wada ballameen in laga wada shaqeeyo dowlad wanaaga, isku xirka bulshada kala joogta waqooyiga iyo koonfurta gobolka Hiiraan, iyo u helidda adeegyo dowladeed oo ugu horreeyo amniga. Waxa uu madaxweynuhu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulan kula qaatay gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo kan gobolka Hiiraan oo uu ka dhageystay warbixinno quseeya xaaladda amniga degmooyinka ay maamulaan. Dhalinyarada oo ah haldoorka ummad meel ku wada nool ayuu isla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu kulan kula qaatay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, taasi oo dardargelinaysa howlaha horyaalla madaxda Hirshabelle. Kulamo uu ku qaabilayay waxgaradka iyo nabadoonnada beelaha ka soo jeeda Hiiraan ayaa halkaasi ka dhacay, oo uu madaxweyne Cali Guudlaabe kaga gol lahaa dardargelinta howlaha maamulka. Nuur Dheere oo ahaa sarkaal ka gudooday maamulka Hirshabelle ayuu isla magaalada Beledweyne heshiis kula galay kadib in muddo ah oo sarkaalkan iyo ciidamo uu hoggaaminayay ka gudoodsanaayeen maamulka ugu dambeynse lasoo afjiray. Hirshabelle ayaa xilligan u muuqata inay ka wanaagsanaanayso maamulada qaar ee dalka kadib markii madaxda ugu sarreysa dowladda Hirshabelle Beledweyne oo shaqaaqooyin sida u badnayn ay ka dhaceen ay ku xalliyeen wada hadal iyo sidoo kale fadhi. Cumar Guxurbaynta City. Mahadsanid Guux. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xarag ka jiray waddo laami ah oo laga dhisayo gobolka Nugaal. Warbixintani waxaa soo koobaya wariyaha Abshir Cabdi Abshir AC. Kusimaa madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa xariga ka jiray dhisme iyo dacatir lagu sameeyay waddada laamiga ah ee isku xirta Garoowe iyo Lascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyay mas-uuliyiinta dowladda ee ku shaqo leh waddooyinka ee shaqada qabtay iyo shirkadda dhismaha iyo dacatirka ku sameysay waddada Lascaanood ee Garoowe, waxaana tani qayb ka tahay qorshaha dowladda ee dacatirka lagu sameynayo dhammaan waddooyinka Puntland. Runtii shaqo wanaagsan baa la qabtay sanadkii hore, wuxuu ahaa usbuuca waddooyinka. Sanadkan waxaan qabaa iyadoo usbuucii waddooyinka uu sii socdo inaanu ku talagalo laba qorshe oo kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mida iyo mid bulshada ka mida. Waddooyinka inaanu sidaynu ku ballanay saa loo horumariyo oo aan laga daalin oo la wado wayna socotaa, sidan hadda wasiirka iyo ay sheegeen iyo agaasimaha hay-aduhu hay-adda waddooyinku. Qodobkeena labaad wuxuu yahay biyola-aan. Biyola-aan baahsan baa maxay tahay abaarta, abaarta oo hadda maanta abaarta aynu ku jirro, laakiin biyola-aan joogto ah inaynu had iyo goor wax sustainability lah oo biyo ah oo ceelal ah oo wara ah. Labadaa mashruuc baan anigu soo jeedinayaa inaynu sanadkan aynu waxqabadkeenna muhiimadda priority-geena aynu ka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run, waddada marka waddooyinka la hagaajiyo darawalladu way ama iska seexdaan ama maxay tahay speedkay kordhiyaan. Marka taliyaha ciidanka iyo hay-adda taraafikada
waxaan faraynaa inay calaamad dhigaan calaamadihii maxay tahay speed limit ka ahaa in la muujiyo oo taa lagu socdo. Waxaan kale oo aan xasuusin lahaa in waxa laga yaabaa darawalinta shilalku aad bay noogu bateen. Abshir Cabdi, Abshir Isi, Warbaahinta City. Weli waxaan ku dajinaa barnaamijka Horaansiga Wararka Soomaalida oo si toos ah idinkaga imaanaya Warbaahinta City xarunteeda dhexe ee degmada Jowhar. Mushruuxiin badan ayaa waxay isaga hareen tartanka kuraasta taala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani mar kale waxaa ka warramay wariyaha Cumar Guux. iyadoo la sii ambaqaadayo daadejinta heshiiskii golaha wada tashiga qaranka ee ay ka koobnaayeen madaxda maamulada dalka iyo ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Roble, ayaa maamulada qaarkood waxa ay doorashadooda ka fuliyeen magaalada labaad ee loo asteeyay inay ka dhacdo doorashooyinka kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle oo ka mid ah maamulada ka jira dalka ayaa noqday maamulka labaad ee magaaladiisa labaad la shaaciyay in doorashadiisu ay dhacayso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa soo gudbiyay tirada 13 kursi oo ka mid ah 25 kursi oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ahna xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sid Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay soo gudbiso sida loo kala qaybiyo doorashada maalmaha ay dhacayso iyo 13 kursi xilliyada kala duwan ee la kala qabanayo. Kuraasta xilligan la shaaciyay waxaa 5 sano ee lasoo dhaafay ku kala fadhiyey Hoob Eber Eber 3 Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Hoob Eber Eber 6 Maxamed Cabdullaahi Axmed, Hoob Eber Eber 8 Xuseen Cabdi Cilmi, Hoob Eber 15 Xiis Xasan Aadan, Hoob Eber 22 Cusmaan Maxamed Cabdi, Hoob Eber 31 Yuusuf Xuseen Axmed, Hoob Eber 32 Khaliif Cabdi Cumar, Hoob Eber 68 Faadumo Faarax Ibraahim, Hoob Eber 74 Cabdullaahi Colaad Roble, Hoob Eber 86 Faarax Sheekh Cabduqaadir, Hoob 109 Cabdifitaax Qaasim Maxamuud, Hoob 252 Cabdicaziis Saalax Armaan, Hoob 274 Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in Sid Hirshabelle ay soo gudbiyaan jadwalka doorashada, odayaasha soo xulaya ergada, xilliga diiwaangelinta musharaxiinta, iyo goorta la dooranayo kuraastan. Cumar Guux, Warbaahinta City. Mahadsanid Guux, guud ahaan barnaamijka Horaansiga Wararka Soomaalida oo si toos ah idinkaga imaanaya Warbaahinta City xarunteeda dhexe ee degmada Jowhar. Wanaagta barnaamijka toobada ka baxay anigu Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali Suusine. Soo saarahu waa Guux, tan iyo kulanta dambe dhanka kamerada waa Cabdiraxmaan Isi. Sidaa ay nabadgelyo.